أنت شل حفيز كان بنيه هدي أسوق بنيه إنه يراد إنك جدا بي وأرجع حسه يعني وعبت وقدر أن أدون كسوة مرتوى فهد يعني واحد كسوة هاي إنه نتاس كسوة بعد خرده هاد إن بدن أو كم إذا وحي ويقان إن دولة دا إن الدولة دي اللي ينأيتها مركا يدو حلك هاي ما أنت حلك يكد دقان علاد يدقال أي دولة دي لقوم بلابا كأنه إن دولة دي أي لهاد شيء لك لقاته لك لجيته لوغي سوى التقيب كوة مركا سيستة مركا نينك وحوك بحا يا قسل الجمهورية أما بنانك وحوك استاغا يا حكمك أما وزارد وكبعا وزيرك أما أقاسمي قود أقاسمي قود وكبعا أما قبرناتورية وحي أساقو عيل غباءة وربا كوي كدن بي إنو الله دقالمو شيخ علي وجيه سو مركاسي كميد أه علماذا سوماليه دا إنت بدن كهالو أرماها سومالي إكتاقن وحي كدن بي دولة دي هرارا كسو موخان إيه براها بلشادة سومالي دا لانا هل إورباهين تا أيا وحوسيا دا ودال إليه إن مركاسي دولد والبو اتمادو سومالي إركا رمانيسو وشيغين إليه دا هيقوف ملكي لا أه أما بدولة دا سي هجا وحي مركاسي لسمين إيه وحي آنا لسمين إن إساقر دنكي سايكي مادان waxaa sheegay in dowladnimada sidaas ay aan ku dhalan karin sidoo kale taasi hadii ay sii socoto lagu waayo karo dowladnimada Soomaaliya ee raadinay ka culima ahaan waxa uu sheegay in dowladiska Soomaaliya ay door weyn ku leeyihiin sabab la xiriirta hadii dowladnimo la helo in markaas la helayo nolol diintana ay markaas noqonayso mid ay culimadu ay markaas awood buuxda u yeelan karaan inay faafiyaan oo bulshada la gaaraan hadii dowladnimada la waayo sheekh waxa uu sheegay in markaas uu aaminsan yahay inay sanjireen in markaasii la helo nolol iyo sidoo kale dad diinta ku dhaqmo oo si xor ah ugu dhaqdo waa sida markaasii isaga uu hadalka u dhigay dhanka kale wuxuu eedeen xoogan u jeediyay shakhsiyaadkii hore ee hoggaanka baneyay si gaar ahna agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee Niisa Fahad Yasiin Xaji Daahir oo uu sheegay in markaasii ay ku tahay daciifnimo iyo qalad in qof shalay markaasii dabcan ee xafiiska baneyay inuu yiraahdo ninkii xafiiska iga dambeeyay kooxaha argagixisada ayuu la shaqeeyaa ceeb ayay ku tahay buu yiri Fahad Yasiin Xaji Daahir taasina lagama filanay wuxuu yiri qofka markii uu xafiiska joogo aad buu ula macaan tahay oo isaga ayaa wax walba isla saxan laakiin markii uu xafiiska baneeyo wuxuu isku dayaa inuu lugta ku dhago shakhsiyaadka kale ee kaga dambeeya xafiiska taasina waxay hor istaagaysaa buu yiri in markaasi la helo dowlad hore u socoto sabab la xiriirta in qof waliba qofka ka dambeeyo uu ku dhagayo ee shaatiga ana halkaasii ka dhalanayso in aan markaasii la helin qof walba oo hoggaanka yimaadana oo waxyaabo badan uu qaban karin sabab la xiriirta inay jiraan eedeymo loo soo jeedinayo iyo in markaasii darafka la haysto oo lagu dhagan yahay oo isagii dacaayado iyo waxyaabo caynkaasi ah lagu wado Sheikh Cali Waji soo markaasii sheegay xilli hore ama kol hore uu hadlay inuu soo joogay dowlado badan oo Soomaaliya soo maray ayaa waxa uu sheegay in markaasii Soomaaliya ay dowladnimo soo martay hayeeshee haday aynan muuqan ifafaalo badan oo la xiriira in dowladnimadii la soo maray oo kale dib loo heli doono laakiin waxa uu mar walba soo jeediyaa waxyaabo uu isleeyahay haddii la hirgeliyo dowladnimadii Soomaaliya dib ayay u soo noqonaysaa oo waxa la helayaa dowlad adag oo Soomaaliya ka arrimiso shacabkan muddada 32 sano ah la soo daalaa dhacayay dhibaatooyin badan haba ugu darnaadaan colaado khilaafo markaas siyaasadda la xiriiro iyo waxyaabo badan oo isbiirsaday kuwa ay halkaas dad badan oo jeclaayeen kuwana ku naafoobay kuwa markaas maskaxiyan dhibaato ay u gaartay iyo kuwa markaas dhibaatooyin kale oo intaas ka sii baaxad weyn ay soo gaareen shaqaale wajiis ayaa wuxuu markaas sheegay inaana loo baahnayn in dowlad walba hoggaanka banayso ay noqoto mucaarad ee dabada kaga dhigto ama darfaha haysto kuwa kale ee markaas hoggaanka kaga dambeeya ama wax xafiiska yimid Sheekha ayaa sheegay in markaasi qofka hoggaanka banaynaya ama mas'uul hore markaasi noqonayo oo hoggaankii lagala wareegayo oo xafiiska ka baxayo isagoo markaasi ciil qaba ah wuxuuna markaasi si cad u sheegay in dowladnimadii ay siyaasiyiinta ka dhigteen wax markaasi iyagu ay leeyihiin oo qofkii markaasi yimaado uu leeyahay qofku markuu tagayna uu markaasi isagoo ciil badan qaba uu ka baxayo xafiiska sidoo kalena dacaayado iyo mucaaradnimo uu banaanka la tagayo si kastaba ha ahaatee waxa uu sheekhu markaasi bogaadiyay inaanan mulki dowladaha hoggaanka jooga iyo kuwa imaan doonaba ay markaasii yeelan wax mulkiile la yiraahdo oo sanadihii u dambeeyay soo ifbaxay iyadoo inta badan taasi lagu dhaliilayay agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee Niisa Fahad Yasiin Xaji Daahir oo la sheegay inuu mulkiile ka ahaa isaga dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Sheekh Cali Wajiis ayaa waxa uu soo jeediyay in dowladnimada laga daayo in markaasi laga dhigo wax shaqsi ama koox leedahay mararka qaarna mulkiile uu markaasi meesha soo galo kaasi oo maamulo madaxda markaasi loo doortay in ay Soomaaliya hoggaamiyaan.
وحو شيغي إن معارض نمضو أي تهي وحلو باهنيه لكن وحو البول وناجي عمل لهان ليوه مسؤوليدو أي مرو البطهي ميد أي خاذا نيسو دولاد مركاسي هوغان كتشوكتو إيا سودو كلا مدحا وغو سرريو أما مدحا دوغو سرريسو آه ريزو الوزارة هي مدحوينه مر بضن قلافة يا سو دحي ماذا مدحا دا سودو كلا إسلا هوغان منيسا دولادا أما بهوغان ندا سر الله دورتاي كوالا دورتاي كوالا إسيا دورتبا وحنا مركا قار صوائف بحدا إن ملكيلو وجرو كاسيو هاجا madaxa ugu sarreeya dawladda ama madaxweynaha hoggaanka loo doortay inkastoo ereygaasi mulkiilaha markii uu soo shaac baxay ahayd xilligii ee hoggaanka wada joogeen madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo agaasimahana nisa uu ahaa fahad yaasiin xaaji daahir fahad yaasiin xaaji daahir agaasimihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa kadibna loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa mar wax laga weydiiyey arrinta mulkiilaha waxa uu sheegay inuu yahay erey markaasi raqiisa oo aanan ku bannaanayn in aan irahda in qof muwaadin Soomaali ah dalkani hami ka leh uu adeegsada ereygaasi oo dowladnimadii Soomaaliya oo dhan ka dhexaysa ama dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa lagu tilmaamo inuu qof kaliya uu tuunka ku qaato waxa uu sheegay in ereygaasi uu ahaa erey dacaayada ama raqiisa oo siyaasiyiintu u adeegsanayeen si ay ugu jaayfeeyaan asaga waxa uuna sheegay in markaasi aanay jirin wax mulkiila la dhaho isaga iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay ahaayeen laba shakhsi oo meel wax iskugu wado amaba isfahansan siyaasad ahaan taasina ay keentay inay si markaasi isku mid ah ugu shaqeeyaan dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed Warfaad Yasiin Xaji Daahir ayaa waxa uu sheegay in siyaasad ahaan uu fahansan yahay madaxweynihii hore ee hoggaanka ka degay weligiina siyaasad ahaan uu aaminsanaan doono madaxweynahaasi sidoo kalena haddii ay dhacdo mar kale inuu hoggaan u magacaabo isaga uu la shaqeyn karo cid walba oo markaasi ay isku mabda iyo sidoo kale isku tallaabo noqon karaan ayuu sheegay Fahad Yasiin Xaji Daahir inuu la shaqeyn karo hase yeeshee Sheekh Cali Wajiis oo ka dib yimid eedeyn uu dusha kaga tuuray Fahad Yasiin Xaaji Daahir agaasimaha haatan hoggaanka nisa jooga ee Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu sheegay inay ceeb ku tahay Fahad Yasiin in ninkii markaasi dabcan xafiiska baneeyay isagoo ah inuu yiraahdo ninka xafiiska iga dambeeyay wuxuu la shaqeeyaa ama shaqaale u yahay kooxda Al-Shabaab ceeb ayay ku tahay wiiri Fahad Yasiin Xaaji Daahir waxaana markaasi uu shiiq u sheegay intaas uu arkay dacaayad iyo inuu ku xun yahay in xafiiskii lagala wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa jirtay markii uu madaxweynadkii madaxweyne Farmaajo dhamaaday inuu u sheegay madaxweynihii hore in madaxtooyada wixii ka dambeeyo ama markii xilkaasi lagala wareego ay jirto nolol ka dambeyn doonta nolosha madaxtooyada dabcan hadalka Sheekh Cali Wajiisna wuxuu u muuqdaa in dabcan isku meel ama hal meel ay u wada socdaan labada hadal ee madaxweynaha tan hoggaanka jooga iyo sidoo kale hadalka Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed sidoo kale Sheekh ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo markaasi ku aadan ama xasaasi ah oo Soomaaliya ka taagan sida dagaalka uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ku sugnaa magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab mooshinada la hadal hayo ee ka dhanka gudoonka golaha shacabka si gaar ahna gudoomiyaha koowaad ee golaha shacabka Sacadiye Yasiin Xaaji Samatar oo markaasi dabcan lagu dhaliyay inay u doodeyso waxyaabo diinteena iyo dhaqankeena aanan sal iyo raad toona ku lahayn inkastoo iyada iska fogeyso ay tiri hadalka sidaan u dhahay maahan si kale ayaa loo qaatay iyo sidoo kale qaraxyadii markaasi Muqdisho ka dhacay si gaar ahna qaraxii ugu dambeeyay ee ka dhacay xeendaabka Fila Soomaaliya ama aqalka looga arrimiyay Soomaaliya ee markaasi lala eegtay Fila Royce oo markaasi ah hoteel la sheegay inuu ku dhex yaalay xeendaabka Fila Soomaaliya ayna inta badan ku nool yihiin siyaasiyiin ka tirsan xukuumadda hadda joogta iyo kuwo kale hore uga soo tirsanaa halkaasina la sheegay inuu ka socday shir 3 maalmood u socday siyaasiyiin waxa garad xildhibaano kasoo jeeday gobolka Gedo ee Soomaaliya si kastaba ha ahaatee hadalka inta badan wuxuu ku saabsanaa sidii dib loogu yegleeli lahaa dowladnimo Soomaaliya oo waarto sidoo kalena mas-uuliyiinta xafiiska baneeyo ay uga digtoonaan lahaayeen inay ceebeeyaan amaba ay daba taagnaadaan kuwa xafiiska yimid si markaasi loo helo dowladnimo waarta oo Soomaaliya ay yeelato muddo markaasi laga jooga hadda 30 iyo dhowr sano aad baad u mahadsantahay.